maalin wanaagsan dhamaan asxaabta la socota barta ciyaaraha waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay guud ahaan hadalhaynta kubadda cagta gaar ahaan wararka la xiriira suuqa kaliibsiga ciyaartoyda fallan soo booqo barta ciyaaraha subscribe saar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar xiiso leh sheekooyin fanni ah iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta ku tixnow mar walba oo saaxiibkaaga ka dhigo channelka barta ciyaaraha maanta ugu waaweyn aan ku soo qaadan doono sheekooyinka la xiriira kubadda cagta waxaa ka mid a barcelona ayaa liverpool ku wargelisay qiimaha lagu heli karo usmane dembele ciyaaryahanka u dhashay waddanka faransiiska ayaa maalmahan dalabyo kaga imaanaya kooxda uu hogaamiyo tobabare yohan klopp ee liverpool klopp ayaa doonaya xiddigan inuu ka soo wado garoonka camp nou isagoo raba inuu keeno kooxda kubadda cagta ee liverpool 96 milyan ayay barcelona ku qiimeynaysaa ciyaaryahankan tobabare ernesto valverde ayaan ku qanacsaneen bandhigga xiddigan uu sameynayo sidaas darteeda waxa ay barcelona ku qasbanaan doontaa in ciyaaryahankan iska fasaxdo liverpool ayaa laga warsugi doonaa haddii ay bixin karaan lacagta xiddigan oo gaaraysa 96 milyan 21 sano jirkan ayaa nafsada aantiisa raba inuu helo koox boos joogta ah uu ka heli karo inkastoo ay adkaan doonto inuu ku biiro liverpool oo ay hadda joogaan sadio mane moxamed saalax iyo sidoo kale roberto faramino dhanka kale yuventus ayaa dooneysa kylian mbappe ama marco asensio midkood inay soo qaadato si ay beddel ugu noqdaan ciyaaryahanka lagu magacaabo paulo dybala yuventus ayaa ciyaartooydan damacsan inay soo qaadato siday warar ku sheegayaan kooxda ka dhisan zeeriyeeda waxay doonaysaa inay iska fasaxdo ciyaaryahanka lagu magacaabo paulo dybala dybala ayaa lagu heli karaa wax ka badan 100 milyan maadaama yuventus ay keenstay cristiano ronaldo yuventus real madrid ayay kula tartami doontaa kylian mbappe sida ay warinayso majalada la yiraahdo tuto sports si la mid a marco asensio ayay doonayaan inay qaataan asensio oo qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigaya tan iyo markii uu bilaabay xirfadiisa garoonka bernabu ayaa hadda u muuqda inuu qayb ka yahay ciyaartooyda u qalma in kooxaha waaweyn ay soo dalbadaan real madrid 90 milyan ayay ku doonaysaa laba ciyaaryahanno oo kale ah marcus rashford iyo xiddiga lagu magacaabo christian erikson kooxda ka dhisan garoonka santiago bernabu ayaa rabta inay hesho labada ciyaaryahan ee kale ah marcus rashford iyo si la mid ah xiddiga la yidhaahdo christian erikson sida ay warinayso majalada desan madrid waxay doonaysaa in ciyaaryahanka da'da yar ee kooxda manchester united xiddiga la yidhaahdo marcus rashford ay ka dhigato beddelka cristiano ronaldo ilo ku dhowdhow kooxda ka dhisan manchester united waxay doonaysaa in yanako 21 sano jirkan ay kooxaha kale fursad u siiso inkastoo maamulka sare ee kooxda manchester aan la ogeyn qaabka ay kaga falcelin doonaan dalabka madrid ka yimid oo ku aadan dhanka iyo marcus rashford manchester united ayaa laga diiday dalab 90 milyan ay ka gudbiyeen khalido kulubali difaaca dambe ee kooxda kubadda cagta ee napoli ayaa adkaanaysa sidii lagu heli lahaa sababtoo ah xiddigan manchester united waxaa laga diiday lacag dhan 90 milyan oo lacagta boonka ah una dhiganta 103 milyan oo dollarka maraykanka ah sidaas darteeda tobabare jose mourinho iyo kooxdiisa ayaa dhibaato xoogan oo dhanka difaacyada dareemayaan ciyaaryahankan u dhashay waddanka senegal ayaa bandhi qurux badan ka sameynaya kooxda kubadda cagta ee napoli isagoo kusoo biiray 2014 waad ku mahadsantahay daawashada warbixintan fadlan haddii aad ka heshay like dheh sheergarey lana wadaag asxaabtaada mahadsanid